qodobadaas iyo kuwa kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka ku soo saareen Xasan Cali Geelle iyo Ciise Xaji Cabdullaahi anigoo Cabditax Ibraahim Cagaarna in la socodsiinayo balse marka hore dhegeystayaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Xasan Sheekh Cumar. mahadsanid Cabdi Fitaax. diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa qaaday weeraro ay ku bartilmaameedsadeen maleeshiyaadka Falastiiniyiinta ee ku sugan Gaza kadib markii gantaalo lagu garaacay koonfurta Israa'iil. arrimahan ayaana daba socda duulaankii ugu dhimashada badnaa ee Israa'iil ay ku qaado daanta galbeed ee la haysto muddo sanado ah. saamiyada shirkadda laga leeyahay dalka Hindiya ee lagu magacaabo Adani Group ayaa hoos u dhacay 20%. arrintan ayaana timid maalmo uun kadib markii shirkad maalgashi oo Mareykan ah ay soo bandhigtay eedeymo ku saabsan oo khiyaano oo shirkaddaasi lagu eedeeyey walow shirkaddu ay si adag arrintaa u beenisay. fallaagada bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa qabsatay magaalo muhiim ah 3 maalmood uun kadib markii ay dagaal culus la galeen ciidamada dowladda. afayeen u hadlay kooxda M23 ayaa BBC-da u sheegay in iyagu ay hadda gacanta ku hayaan maamulka magaalada Kitshanga. duufaan kulul ayaa ugu yaraan 16 qof ku dishay dalka Madagascar iyadoo dad kalena la la'yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen. duufaantan ayaa waxa ay barakicisay 60,000 oo qof tan iyo markii ay jasiiradda soo gaartay toddobaad ka hor. militariga xukuuma Myanmar ayaa ku amray axsaabta siyaasadda dalkaasi inay dib isku diiwaangeliyaan taasi oo ah calaamad muujinaysa in doorasho ay soo dhowdahay. laakiin xisbiga haweeneyda xabsiga ku jirta ee Aung San Suu Kyi ayaa loo badinayaa in aanu ka qayb gelin dib u diiwaangelinta xisbiyada siyaasadda ee Myanmar. ugu dambeyntiina dowladda Azerbaijan ayaa sheegtay in nin hubaysan uu dilay madaxii amniga safaaradda Iiraan ay ku leedahay dalkaas. 2 kale oo ka tirsan ciidamada amniga ayaa dhaawacmay kadib markii ninka falka geystay uu rasaas ku furay ciidamada amniga. warkii caalamku waa naga intaan dib idinkugu celiyo cagayare iyo qaybaha kale ee barnaamijka. xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ah wararka caalamka ayuu nala socodsiinaya qodobadii ugu door karoona halkaad kala socotaanna waa BBC dhegeystayaal u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. waa tahay aynu ku bilownay sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa qaaday weeraro ay ku bartilmaameedsadeen maleeshiyaadka Falastiiniyiinta ee ku sugan bariga Gaza kadib markii halkaas loogaga soo riday gantaalo ku dhacay koonfurta Israa'iil. falalkaas ay dhinacyadu isdhaafsanayaan ayaa imanaya xilli ay sare u sii kacaysa xiisadda ka dhalatay howlgal Israa'iil ay ka fulisay magaalada Jiniin kaasoo noqday kii ugu dhimashada badnaa muddo sanado ah oo ka dhaca daanta galbeed ee la haysto. faahfaahinta warkanna waxaa soo akhriyo haatan stuudiga ugala soo biiray Xasan Cali Geelle. xasan oo maxaa ugu dambeeyey? cabdi Fitaax weerarada kala argoosiga ah ee u dhaxeeya Israa'iil iyo Falastiiniinta ayaa xalay waxa ay ka dhacayeen gudaha Israa'iil iyo dhulka reer Falastiin. xiisadda ayaa ka dhalatay weerarkii ugu dambeeyay ee ugu dhimashada badnaa ee Israa'iil ay ka geysatay daanta galbeed muddo sanado ah kaasi oo shalay 9 Falastiiniin ay ku dhinteen xerada qaxootiga ee Janiin. ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay weerarkaasi u qaadeen si ay uga hortagaan weeraro culus oo ay sida ay sheegeen mintiinta reer Falastiin ay soo abaabulayeen. Israa'iil waxa ay sheegtay in ay xalay duqeysay warshad farsamaysa gantaalada oo dhulka hoostiisa ah oo muddo oo ay maamusho kooxda Xamaas ee ka taliso marinka Gaza iyadoo sida ay sheegtay ka jawaabaysay gantaalada ugu imaanayay marinka Gaza. ilaa iyo haatan lama oga inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaaray labada dhinac dagaaladii xalay dhacayay. ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen in qalabkooda difaaca gantaalada uu burburiyay dhowr gantaal oo Falastiiniintu ay soo gameen. kooxaha Falastiiniintana waxa ay sheegeen in ay ka argoosan doonaan weerarkaasi Israa'iil ee lagu dilay 9 qof ee ka dhacay xerada qaxootiga ee Janiin. Nuura Odeh oo ah afhayeenkii hore ee maamulka Falastiiniinta ayaa cambaaraysay duqeymaha cirka ee Israa'iil ay ku hayso dhulka reer Falastiin. 2 million Palestinians in Gaza did not sleep last night because of these airstrikes. 2 milyan oo Falastiiniyiin ah oo ku nool Gaza ma aysan seexan xalay sababtoo ah duqeymahan xagga cirka ah oo ah kuwa aad u ballaaran oo gaarayay meelo badan oo ka mid ah dhulkana go'doomiyey. tani waxay timid kadib maalin dhiig badan u daatay oo Israa'iil ay ku dishay 11 Falastiiniyiin ah daanta galbeed oo 9 ka mid ah ay ku dhinteen Jiniin.
dadkaas oo ay ku jireen haweeney da ah iyo 3 carruur ah. markaa xiisaddu aad bay u kacsan tahay. falastiiniyiintuna waxay wajahayaan xaqiiqo aad u adag oo dhab ah marka la eego siyaasadaha iyo xoojinta dowladdan garabka midig ee Israa'iil. And the declared intentions of this very right-wing government in Israel. dhanka kale Michal Koltawatch oo iyana xubin ka ahaan jirtay baarlamaanka Israa'iil ayaa BBC-da u sheegtay in howlgalka ciidamada Israa'iil uu ahaa mid xaq ah oo habboona. When you zero in on the events of yesterday, you have to ensure that you explain that Jenin is actually a hotbed. markaad waxba kala socon dhacdooyinkii shalay waa inaad hubisaa inaad sharaxdo in Jenin ay dhab ahaantii shalay ay ka dhacday fal argagixisnimo xasuuq ah. ururka mas'uuliyaddaas qaadayana waa qaar ka mid ah kuwii shalay la dilay waa kooxda Islaamic Jihad. kooxda Islaamic Jihad ayaa la bartilmaameedsanayaa si loo baabi'iyo dowladda Israa'iil iyo shacabkeeda ayaa waxaa bartilmaameedsanaya kooxdani iyadoo Jenin ay noqotay sida aan sheegay goobta ay iska soo abaabulaan kooxaha xasuuqa geysanaya iyadoo dhabtii ay tahay wax laga naxo in dadka magaaladani ay gaashaan u yihiin kooxdani iyagoo fulinaya waajibaadkooda. ciidanka difaaca Israa'iil ayaa waxay sameynayaan sidii ay uga hortagi lahaayeen weerar bambaano oo wakhtigeeda la qorsheeyey in lagu qaado dadka rayidka ah ee Israa'iil oo aan kala socnayn jidka u dhexeeya Yuhuudda, Carabta ama Masiixiyiinta. That do not differentiate, by the way, between Jews and Arabs or Christians. taasina waxay ahayd Michal Koltawatch oo ka tirsanaan jirtay baarlamaanka Israa'iil oo BBC-da u waramaysay. xasan aan dib ugu laabto. xasan oo bal rabshadahan soo cusboonaaday ilaa iyo haatan ma jirta cid ka hadashay. Maraykanka qaramada midoobay iyo wadamo kale ayaa ka hadlay caalamka ah waxaana Maraykanka iyo qaramada midoobay ay ku baaqeen in la qabuujiyo colaadda iyadoo laga cabsi qabayo in ay xiisadan cirka isku sii jirto oo ay dhibaato hor leh halka ka dhalato. wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay aad uga walaacsan tahay rabshadaha ka soo cusboonaaday daanta galbeed waxayna dhinacyada ugu baaqday in ay xaaladda dejiyaan. 30 Falastiiniyiin iyo Cabdi Fataax oo isugu jira sida la sheegay mintidiin iyo dad rayid ah waxaa lagu dilay daanta galbeed oo ay Israa'iil dishay tan iyo bilowgii sanadkan. waxaana saaka aas loo sameynayay qaar ka mid ah dadkii la dilay ama ku dhintay weerarkii shalay Israa'iil ku qaaday xerada qaxootiga ee Jenin xilli halkaas ay ka taagan tahay murugo iyo caro aad u weyn. weerarkii Jenin kadib kooxda Islaamic Jihad ee reer Falastiin ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegtay in ay ka argoosan doonto dambiyada foosha xun ee ciidamada Israa'iil ay ka geysteen bay tiri xerada Jenin. gudaha marinka Gazana waxaa galabta salaada Jimcaha kadib la qorsheynayaa isu soo baxyo aad u waaweyn. weeraradii shalay kadib maamulka Falastiiniinta oo awood maamul oo xadidan kula daanta galbeed ee Israa'iil ay haysato ayaa waxa uu sheegay inuu joojinayo hanaanka iskaashiga dhanka ammaanka ee kala dhaxeeya Israa'iil arrinta oo si weyn markii hore lagu amaanay inay gacan ka geysatay ilaalinta nidaamka dhulkaasi ka jira iyo sidoo kale ka hortagga weerarada ka dhanka Israa'iil. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sanadkan xukunka ku soo laabtay oo isla markaana madax ka ah dowladda la sheegay inay tahay tii ugu xagjisanayd taariikhda Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil aysan marnaba doonaynin inay soo horiso xiisadda inkastoo uu amar ku bixiyey in ciidamadiisa ammaanku ay feejignaadaan. xasan cali gelaad waad mahadsan tahay faahfaahinta warkaasi aad nala socodsiinaysay. wixii kasoo koran idaacadaha eega dambe ayaad ku maqli doontaa ama barteena internetka ee bbcsomalia.com. haddaba maxaa kiciyey xiisadan ugu dambeysay? su-aashaas iyo kuwo kale ayaan goordhaweyd weydiiyey cabdiraxmaan aadan xadaana oo ka faallooda arrimaha dunida muslimka iyo carabtaba. xiisadan waxaa kiciyey baryihii ugu dambeysay waxaad arkaysay wasiirada mitidka ah ee Netanyahu oo dee la shaqeeya isla markaasna iyadoo lagu tilmaamay inay xukuumadda adag tahay inay ka bilaabeen kicin dadka ay kicinayaan iyo dhibaatooyin fara badan oo meesha la yidhaahdo dafa alqarbiya carabiga laakiin Soomaalidu ay u taqaano daanta galbeed oo sidaan ka warhayno dowladda Filistiin Oslo amba xilligii 1994 la unkumay waxaa lagu koobay daanta galbeed iyo Gaza. marka daantii galbeed oo ilaa hadda Israa'iil aad moodo inay ku xoog weyn tahay waxaa baryahanba ka socday kacdoon waxaad arkaysay dadkii aad u kacsan. taas waxay keentay markaa inay dowladduna kaga jawaabtay xabado 10 qof oo Filistiiniyiin ay dhintaan. taa markaa tadee waxa weeyaan kicinaysa gruubkii hubaysnaa ee wadaadada ahaa ee jihaad iyo Xamaas ee Gaza joogay weeyaan waanay ka jawaabeen oo waa iyagoo markii horeba ay ku hanjabayeen inay ka jawaabayaan
maanta amaba shalay ayaa la arkayay inay kasoo jawaabeen oo dhowr saaruuq xaqooda ay kasoo rideen taasna waxay keentay markaa in Israa'iil lagu jawaabo. daantan galbeed ee dhibaatada ay ka bilaabatay yaa gacanta ku haya oo maamula? daanta galbeed waxaa gacanta ku haya maamulkii hore loo sameeyey Oslo waxa weeyaan ninkii waxa weeyaan dhintay Yaasir Carafaad kadibna waxa imanka haya Cabbaas oo markaas ilaa hadda madaxweyne ka ah iyaga maamula waana Filistiiniyiinta mar kastaba wada hadalku ka dhaxeeyo Israa'iil Xamaas iyo jihaad ma ogola in Israa'iil la hadlo ilaa dalka ay ka baxdo laakiin nimankaasi wada hadal bay ogol yihiin waana nimanka heshiisku ka dhaxeeyo waa kuwaas maamulaya. dowladdan Israa'iil haatan ka talisa ee la sheegay inay tahay midii ugu xaq jirsanayd dowladda Israa'iil maamusha ma la oran karaa iyada sabab u ah xiisadda haatan taagan ee cusub? aad iyo aad waa la oran karaa horena waa looga digay oo markii waxa weeyaan la arkayay wejiyadii cusbaa ee mitidka ahaa ee aaminsan in waxa weeyaan daanta galbeed totally lagu soo celiyo Israa'iil aaminsan in waxa weeyaan haddii Gaza dagaal ka bilaabmo ay tahay in la iskaba raaciyo aaminsan in Qudus ay tahay Qudus Israa'iil aanay Filistiin shuqul ku lahayn nimanka noocaas ahi mar haddii fikirka ay aaminsan yihiin horena ay u cadeysteen waa la oran karaa lama oran kare waaba la adkayn karaaba inay iyagu mar kastaba sabab u yihiin in kacdoon iyo dagaal kale oo aad u xoog weyn doorkan u bilaabo. maxay ka faa'iidayaan marka in xiisad ay kacdo? in waxay ka faa'iidayaan fikirkooda ayaa waxay ku aaminsan yihiin in la ismaquuniyo in mar haddii Filistiiniyiintu aanay weli dowlad ahayn hubna aanay haysan sharciyad haddii dowlad ahaan ababa loo aqoonsan yahay adduunkana aanay jirin in la iskaba raaciyo oo yuhuudnimadii Filistiin la soo celiyo taasi aaminsan yihiin marka waana taa ay ku dhaqaaqayaan waa wax iyagu ideology ahaan iyo fikir ahaan ay u aaminsan yihiin. maamulka Falastiiniyiinta iyagoo ka jawaabaya xiisadahan ugu dambeeyey waxay sheegeen inay joojiyeen xiriirkii dhanka ammaanka ay la lahaayeen Israa'iil maxay taasoo kordhinaysaa bay kula tahay? ilaa iyo hadda intaasoo jeer bay ayay hadalkaa yidhaahdeen laakiin waxay soo kordhinaysaa ma jirto. dadka badankooda wax ka faalooda ama arrimahan Filistiin ka sheekeeyana waxay leeyihiin iyaga laftooda waxay yihiin niman la haystayaala mar haddii aanay madax bannaanayn oo Israa'iil ay ku hoos nool yihiin hadalka ay ku hadlayaan maaha hadal waa hadal siyaasadeed ee maaha hadal waaqica ka tarjumi kara amaba ay ka hoos bixi karaan Israa'iil iyagoo ka baqanaya in gadoonkii lagu sameeyay Yaasir Carafaad iyagana lagu sameeyo. xiisaddu waxay ka bilaabatay daanta galbeed laakiin haatan waxaa muuqanaysa in Israa'iil ay duqaysay Gaza oo ay leedahay gantaalla halkana looga soo ganay dhibaatadu ay sii ballaarinaysaa ma la oran karaa? waa dhici karta inay sii ballaarato hore ayaa arrimahan oo kale ay u dhaceen oo ay sii ballaaratay laakiin doorkan dowladdan Israa'iil baa waxaa loo arkaa inay tahay dowlad mayal adag marka dadkoo dhani imika waxaad moodaa inay focuska saarayaan in dowladdaas la dejiyo oo la yidhaahdo yani waxa weeyaan arrimahan aad waddo dib uga noqo waana taa aad iyo aad loo filaya in Masar ay soo gasho oo ay soo galaan dowladaha kale waaweyn ee Mareykanka oo kale iyo reer galbeedka oo kale. kaasina waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo ka faallooda arrimaha dunida muslimka iyo carabta oo khadka taleefanka ugu warramaya qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebooka ayaa warbixintaas ra'yigooda kaga soo dhiibtay aan soo qabto Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco wuxuu leeyahay mawjadaha duqeymaha ee Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza runtii waa wax laga xumaado waxaana dowladaha islaamka looga baahan yahay sidii jawaab waafiya ay uga bixin lahaayeen duqeymaha Israa'iil ay joogtada uga dhigtay shacabka reer Falastiin. halkaad nagala socotaana waa BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. markana Mareykanka ayaa waxa aan tagna halkaasoo dowladda Washington ay sheegtay in ciidamadeeda sida gaarka u tababaran ay dileen xubin sare oo ka tirsan ururka la baxay dowladda Islaamiga ee Soomaaliya iyo 10 xubnood oo kale oo la joogay. Bilaal al-Suudani ayaa la sheegay in uu lafdhabar u ahaa maalgelinta iyo in ururka la baxay dowladda Islaamiga uu ku baahiyo Afrika iyo meelo kaleba. saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay ninkaasi la dilay kadib markii waqooyiga Soomaaliya ay rasaas ku weerarsadeen ciidamada gaarka u tababaran ee dalkaasi iyo maleeshiyaadkii ninkaasi la socday. bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka waxaa warbixinta ka soo akhriyay oo warbixintan ku soo koobay wariyaha BBC-da Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. amar uu bixiyey madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ciidamo si gaar ah u tababaran waxay Arbacadii weerar ku qaadeen deegaano ka tirsan buuraha Calmis ee gobolka Bari
wasiirka gaashaandhigga maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu dilay Bilaal al-Suudani oo xubin sare ka ahaa daacishta Soomaaliya iyo dagaalyahano la socday. ciidamada ayaa amar lagu siiyey inay nolol ku qabtaan Bilaal, balse iska caabin ay sameeyeen dagaalyahanadii uu watay ayaa dhalisay inuu halkaa ku dhinto. khubarada amniga ayaa tilmaamay in go'aanka maraykanka ciidamada lugta ugu diray buurahaasi ay muujinayso muhiimadda ay u lahayd inuu nolol ku qabto Bilaal al-Suudani. wasaaradda gaashaandhigga maraykanka ayaa al-Suudani ku tilmaantay inuu daacish u qaabilsanaa ballaarinta howlgalladeeda Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrika. maraykanka ayaa dowladda Soomaaliya si weyn uga taageera dagaalka ka dhanka al-shabaab iyo daacish, waxaana bilihii lasoo dhaafay ururka al-shabaab laga qabsaday deegaano badan. waaxda maaliyadda ee maraykanka ayaa sanadkii 2012 cunaqabatayn saartay al-Suudani oo markaa loo haystay inuu dagaalyahano ajaaniba geeyo xarumo tababar oo uu leeyahay ururka al-shabaab. bilaal ayaa markii dambe ku biiray ururka daacish. maxamed cabdiraxmaan sheekh aad buu mahadsan yahay. haddaba maxaa laga yaqaanaa al-Suudani, maxayse ka dhigan tahay dhimashadiisa? waxaan su-aalahaas hor dhignay korneyl cabdulwaaxid maxamuud xasan oo ka tirsanaan jiray saraakiisha ciidamada puntland. khadka taleefonka ayuu ugu warramay waryaha b b c cabdiraxmaan xaaji caddow. walaal bilaal al-Suudani waa xubin muhiim u ah ISIS, waana facilitator weeye, maalgeliye weeye, kala gudbiya lacagaha ISIS Afghanistan ka yimaada carabta iyo Afrika. isku xidho weyn weeye, muhiim buuna u yahay. waxaan ugu garan kartaa muhiimiyadiisa. tiimka ka howlgalay waa Navy SEAL. maxay ahaayeen ciidamada markaa howlgalka fuliyey? ciidamada howlgalka fuliyey waa ciidamada qaaska ah ee la dagaalanka argagixisada, howlgallada operationada qatarta qofka muhiimka ah oo xogtiisa la dhammaystiro oo ilaa madaxweyne go'aan laga gaaro ilaa wasaaradda difaaca ee maraykanka ka howlgala weeye. waa nimankii ka howlgalay Osama bin Laden, waa nimankii ka howlgalay madax badan oo caalamka argagixisa loo aqoonsaday, ka qayb qaatay soo qabashadoodii ama dilkoodii. waa special operation baan oran karnaa. waxay ka qayb qaataan wax dhammaystiran oo dowladda maraykanka go'aan aan meel soke laga qaadan karin oo ilaa madaxweyne uu og yahay ay tahay. ISIS Soomaaliya sida aanu ognahay waxay degan yihiin buuraha calmiskaad bay degan yihiin oo bari oo istiraatiiji u ah isku xidhka golof cadan, Afghanistan iyo Afrika. halka ay ka soo galaan waa halka saldhigyayna ku leeyihiin base toosoo ay degan yihiin haddeer oo aanu ku garanayno buuraha calmiskaad baa jira oo ku yaala gobolka waqooyi bari ee Soomaaliya. ninkani ka baxay aad sheegtay inuu xubin muhiima u ahaa daacishta Soomaaliya iyo kuwa caalamkaba isku xirkooda, marka saameyn noocee ay markaasi daacish ku yeelan kartaa? wallaahi waa xubin muhiima oo firfircoon buu ahaa. saameyn way ku yeelanaysaa sababtoo ay tahay howlgalka iyo operationada daacish ay Soomaaliya kaga jirto iyo isku xirka iyada iyo daacishta ISIS-ta bariga dhexe dhaqaala udubdhig u ah. dhaqaalihiina waa ninka uu soo marayey oo dhaqaalaha kala gudbinaya. waxaa ku imaanaysa wiiqitaan badan baa ku imaanaya, kala dhac badan baa ku imaanaya. waana guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. argagixiso intaa nin laga dilay xataa soo kabashadeeda mudday qaadanaysaa. kaasina waxa uu ahaa korneyl cabdulwaaxid maxamuud xasan oo ka tirsanaan jiray saraakiisha ciidamada puntland oo u warramay waryaha b b c cabdiraxmaan xaaji caddow. waa tahay markana sidaad warka caalamka ku maqlayseen, fallaagada ka dagaalanta bariga jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Kongo ayaa qabsatay magaalo istiraatiiji ah kadib 3 maalmood oo dagaal culus ay kula jireen ciidamada dowladda. afhayeen u hadlay fallaagada M23 ayaa BBC-da u sheegay in haatan ay ka talinayaan magaalada Kitshanga. hase yeeshee fallaagadu waxay baalmareen heshiiskii xabad joojinta ee dhowaantan la saxiixay. faafahinta warkana waxaa soo akhriyo haatan stuudiyo igula soo biiray Ciise Xaji Cabdulciise inoo waran. cabdifataax sawirada rag, haween iyo caruur ah oo ka cararaya magaalada Kitshanga ayaa ku baahay baraha bulshada, iyadoo idaacadda maxalliga ah ee Okapi ay taageerto qaramada midoobena ay sheegtay in magaalada ay gacanta u gashay falaagadaasi. MONUSCO oo ah howlgalka nabad ilaalinta qaramada midoobey ee DRC ayaa cambaaraysay weerarka, waxayna ka codsatay
M23 inay joojiyaan dhammaan cadaawada ayna ka baxaan goobaha ay ka qabsadeen iyadoo la raacayo heshiiskii nabadgelyada ee sanadkii hore lagu soexay dalka Angola balse falaagada ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay ku banaadeen in ay soo farageliyaan si ay isugu dayaan inay joojiyaan xasuuq kale oo ka dhan ah qowmiyadda Tutsiga oo ka kooban inta badan dadka deegaanka degan ee Kichanga waxayna ku andacoonayaan in maleeshiyaadku ay dowladdu taageerto ay bartilmaameedsadeen bulshada marka senator ka tirsan aqalka baarlamaanka Congo Francis Muyumba ayaa ugu baaqay baarlamaanka inuu qabto kala fadhi aan caadi ahayn aad baad u mahadsantahay ciise xaaji cabdullaahi ukaasi markana dowladda ruushka ayaa kordhisay isku dayadeeda ay ku doonayso inay ku jirto difaaca ciidamada Ukraine xilli dagaalka culus uu ka socdo bariga dalkaasi sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine weeraradan ugu dambeeyay waxay banaanka soo dhigeen sida ay Kiev ugu baahan tahay hubka reer galbeedka faafahinta warkan waxaynu hayaa Farax Lamaane militariga Ukraine waxa uu sheegay in dagaal cusub uu maalin kadib soconayo markii diyaaradaha bilaaduuliyaha ah iyo gantaalaha ruushku ay dileen 11 qof wax u muuqday jawaab laga bixinayo hubka ay reer galbeedku u ballan qaadeen Ukraine oo taangiyo ay ku jiraan toddobaadyo oo cadaadis saarnaa kadib ayaa Jarmalka iyo Mareykanka waxa ay ballan qaadeen in Ukraine ay siinayaan taangiyo casri ah oo ay isaga caabin karaan ciidanka ruushka waxaana ay taasi iridda u furaysaa in waddamo kale oo ay ka mid yihiin Canada, Poland, Finland, Norway iyo dalal kale ay iyaguna ku yaboohaan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ka mahadnaqay taageeradaas waxaase uu weydiistay mar kale xayiraado adag in la saaro Moscow wuxuuna intaa ku daray in dalkiisa uu u baahan yahay hub dheeraad ah dagaalka ku jira bishii 12aad saraakiil Ukraine joogtaa waxa ay sheegeen maanta duqayn culus in ay ka jirto waqooyiga bari iyo bariga Ukraine halkaasoo ah meeshii ay duqaymaha ugu culus ka dhaceen markii uu ruushku duulaanka soo qaaday 24kii bishii February inta badan jiidaha hore ee dagaalka ayaa waxaa fadhiya baraf 2 bilood ee la soo dhaafay iyada oo ruushku uu isku dayayo in uu dhul dheeraad ah ka qabsado bariga dalka kadib markii uu xoog ku soo galay inta badan gobolka Donbass halkaas oo uu doonayo inuu ka ilaashado marinka xagga dhulka ee loo maro koonfurta Ukraine hubka ay reer galbeedku u ballan qaadeen Ukraine ayaa ruushku waxa uu ku tilmaamay ku lug lahaansho toos ah oo Mareykanka iyo dalalka reer Yurub ay ku lug leeyihiin dagaalka arrintaas oo reer Yurub iyo Mareykankuba ay beeniyeen ilaa iyo hadda xulafada reer galbeedku waxa ay ballan qaadeen 150 taangi ayada oo Ukraine ay sheegtay inay u baahan tahay 100 taangi si ay u jebiso difaacyada ruushka dibna ugu qabsato dhulka laga haysto ee koonfurta iyo bariga Moscow iyo Kiev waxa labadaba ay ku tiirsan yihiin taangiyada dagaalka ee la yiraahdo T-72 oo la sameeyay xilligii Itixaadkii Soviyeeti Ukraine oo iminka loo ballan qaaday taangiyada casriga ah ayaa waxa ay doonaysaa misna in la siiyo diyaaradaha casriga ah ee dagaalka sida F-16 sida laga soo xigtay sarkaal la taliye u ah wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine isla wararkaasna khamiistii shalay ahayd ayaa Mareykanku waxa uu kooxda Warner Group la yiraahdo oo ah shirkad calooshood u shaqaystayaal ruush ah ku daray hay-adaha dembiyada caalamiga ah geysta isagoo hantidoodana xayiray tan iyo markii ruushku uu duulaanka ku qaaday Ukraine 11 bilood ka hor waxa uu ka soo guuray hadalladiisii uu sheegi jiray oo ahaa in Naaziyiinta uu ka nadiifinayo Ukraine waxaana uu u guuray dagaal toos ah Farax Lamaane waa u mahadsan yahay markana arday ku jirta xiriyaha qaxootiga ee Kenya ay Soomaalidu u badan yihiin ayaa waxay ka faa'iideystaan ardayda waxbaratay waxbarasho heer kuliyadeed oo bilaasha waxbarashadan oo ay bixinayso kuliyad ku taal dalka Ingiriiska ayaa waxaa suurageliyay nin hore ugu jiri jiray xiriyahaasi qaxootiga waa hore dalkaasi magangelyo ka helay kaas oo dad kale kaashaday waa Cabdi Aadan Khaliif oo ku magac dheer Dhagajuun waxa uu waramay wariyaha BBC Axmed Badar programkan ninka aasaasay aniga ahaa markaan soo aasaasayna wadanka waxaan ku joogay Ingiriiska qaxootinimo programko dhanna wuxuu wada ahaa kulligiis program ah iska wax u qabso dadaamna waa meeshan ku dhalan gaaro ku qaan gaaro ku guursado ku waxbartay sanadkan soo dhaafnay bishii 9aad arday 185 ayaa imtixaan sameysay waxaa baastay 91 ayaan guddoonsiinaynay shahaadadoodii caalamiga ahayd ee diblomarka college-ka bixiso waxbarashada waa Cambridge International College intaasoo arday lacag kamaana bixin lahayn oo maana haynin qarash laakiinse 50% ayagaa naga cafiyeen anaga 50 kali baan bixinaynay soo saas ayaana ku helnay
dadkan farada badan inaan wax ka bixino. marka dadkan qaabkay wax ku bartaan bal sharaxaad kooban naga sii maadaama ay joogaan sida ay sheegtay xarooyinka qaxootiga ee Dadaab jaamacadduna ay ku taalo dalka Ingiriiska qaabkay wax ku bartaan qaabka dadkan wax loo baro waa qaab ay weligeed ku shaqeyn jirto la yiraahdo distance learning qofka agabkii uu wax ku baran lahaa buuggii iyo waxbarashadiisa oo dhan waa loo geynayaa marka ardaygu hadduu luqadda Ingiriiska garanayo dugsi sarena dhameeyay way u fududahay inuu barto maadooyinka ay qaataan maxaa ka mid ah oo ay ilaa iyo imika ay sameeyeen jaamacaddu ogolaatay way badan tahay dhalinyaradan hadda sanadkii aan soo dhaafno kale tusaale qaybta siyaasadda waxaa la international relationship and global politics baan ku soo darnay waxaa ku jirta qaybta shaqada iyo shaqaaleynta oo human resource la yiraahdo waxaa ku jirta qaybta logisticada oo Soomaalida hadda kale wax bay kala safrisaa kala dirtaa kala kaydisaa waa logisticada oo storada iyo meel kasta looga shaqeyn karo waxaa ku jirta business management and administration xagga ganacsiga ayadana waxaa ku jirta sidii wax loo maareyn lahaa project loo fulin lahaa sida qofkan asagoo meeshu joogo ayuu project asaasi karaa markuu asaasu bilaabi karaa dhamaashada uu soo dhameyn karaa uu soo xiri karaa waxa la project management and planning waana qorsheyni waana maamuli marka waxa way badan koosas aan ardayda u dooqonin baa jirta aan ka waaniyo ha baranina waxa kamid ah kooska la yiraahdo health and safety at work annaga hadda Soomaalidu ma laha warshado fara badan oo qofkaas waa inuu warshad tago ka shaqeeyo shaqaalaha baro sidii ayagoo wax gaarin ama dhaawacmin ama sabir xoonin inay wax bartaan marka qofka asaga meel hadhow shaqo ka heli karo waa adagta waa inuu qurbaha aado marka taas oo kale waan kala tagay waxaan ku yiraahdaa tan qarash kuma bixin karnay aniga iska dhaafa marka qofka aan kari waayo baa la siiyaa oo ku adkaysta kooskan aan rabaa ma jiraan maadooyin aysan ardada halkan joogta ee qaabka online-ka wax ku bartaa aysan geli karin oo jaamacaddu aysan fursad u siinayn oo ay ka hor istaageen waxaa jirta qaybtan oo waxbarashadan caafimaadka ka mid ah sababtoo ah qofka markuu caafimaad baranayo waa in loo helo inuu isbitaal ka dhex shaqeyn karo bilooyinka bacdi waa in loo helo galaaskii in la sameeyo waa in qaybtii practicalka loo helo marka way adag tahay sharcigana kuma jirto oo looma siinin awoodii college-ka ay ku bixin lahayd waxaas soo qaybtaasaa ka mid ah bugaagta ma waxaa lagu soo diraa qaab boosta ah mise qaab online ayaa qoraaladani jaamacadda ee wax ka bartaan loo soo mariyaa marka annaga imtixaanka qaadno diyaarino magacyadii waxaan u gudbinaa college-ka admission wax lay u samaysaa qof walba number qaas u abaysiisaa magaciisii wixiisii kooskiisii waa la qaabeen college-ka waxay diyaarinay buwaagtii oo dhan way soo hagaajini boostay soo dhigi Nairobi bay ka soo degi anigaa soo safri alaabtii baan ka qaadi Nairobi xeryahan oo la safri waan qaybini qaabka ay u yihiin iyo jiheyntii waa ardayda u kala sheegay akhbaartan kala siini qaabkaas ay ku shaqeysaa ma jiraan wax shuruudo ah oo marka aad xulanaysaan ardadaasi aad ku xirtaan ardaygu waa inuu dugsiga sare dhameeyo ardaygu waa inuu haystaa C- hase ahaatee badanaa gabdhaha aan helin inay soo codsadaan marka gabdhaha hoos baa lagu dhigaa D+ baa la yiraahdaa ayagu si aan u helno gabdho fara badan oo aan dhiirigelino wax bartaan qaasatan maanta waxa ay farax geliyay kuwii qalin jabinaya been kuma sheegayo wiilashii iyo gabdhihii aba bunta fiican keeneen wada baaseen meelay wiilashii ka dhaceen ma jiraan marka caqabado ardadani iyo idinkaba idinka haysta qaabka ardadaasi qaxootiga ay online jaamacaddaasi wax uga baran lahaayeen xagga waxbarashada caqabad kama jirto laakiin xagga ayaga dhalinyarada caqabad ka jirto qofka markii wax baranayo waa la siinayo waxbarashadii wuu ordayaa wuu dadaalayaa imtixaankii buu sameynaya wuu ku guuleysanayaa qalabkii buu u imaanay wuu qaadani maalintii imtixaanka la waynay qaarkood marka oo meel ay aadeen garanayn hayeegu waa laga yaabaa inuu imtixaanka sameeyo maalintii qalinjabintii waa la wayni oo hooyo socoto aabba socdo walaal socdo saaxiib socdo niyow hebel wuu xanuunsanya maya hebel meel buu u safray walaalkeen warqadiisa baa lagu leeyahay marka waa iska dhib badan tahay waa annagana waxaan ku qasbannahay inaan warqadii dib u celino sharciga nooma dhigayo qof kale inaan qof kale wax ugu dhibo kaasi waxa uu ahaa cabdi aadan khaliif dhagajuun oo u warramaya waryaha b b c da axmed bader ciyaarihii markan haddaanu eegno kooxda real madrid ayaa waxa ay ka badisay kooxda ay aadka u xafiltimaan ee atletico madrid kadib waqti dheeraada oo ciyaarta lagu daray sidaasna real madrid waxay ku gaartay nusdhamaadka koobka Copa del Rey atletico madrid ayaa gool ka hormartay oo waxa u dhaliyay ciyaaryahan Alvaro Morata kadib qaybtii labaad markii isugu soo laabtayse waxaa goolka barbaraha real madrid u dhaliyay ciyaaryahan Rodrigo 90 daqiiqadood 1-1 ayay labadaasi kooxood ku kala baxeen waqti dheeraad ayaa loo baahday in lagu daro